waray baahisa wakaaladda wararka ee waddanka Ethiopia ayaa waxa lagu sheegay in dawladda Ethiopia ay soo dhaweysay qaraar ka soo baxay golaha amniga ee qaramada midoobay kaas oo lagu go'aamiyay in muddo loogu kordhiyo hawlgalka nabad ilaalinta qaramada midoobay ee ku sugan gobolka Abyei ee ku yaala xuduudda Suudaan iyo Koonfurta Suudaan hawlgalkaas oo magaciisa loo soo gaabiyay UNISFA golaha amniga ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay hawlgalkaasi in la sii wado inta uu ka hagaagayo xaaladda gobolkaasi waxana waqtiga ay joogi doonaan ciidamada hawlgalkaasi lagu daray 6 bilood oo dheeraada Ethiopia ayaa waxay u jeedisay Suudaan iyo Koonfurta Suudaan inay ka wada shaqeeyaan xasiloonida gobolkaasi Abyei ee saliidda qaniga ku ah Ethiopia ayaa waxay tahay dalka ciidamada ugu tirada badan u diray gobolkaasi Abyei waxana hawlgalkaasi UNISFA ee qaramada midoobay ay ku darsadeen ciidan ka badan 4200 askari salaadnaa darajada demo in saraalan biyaas sabalay.